sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Geelle waxa uu ku soo qaatay khudbadiisa doorashooyinka madaxtinimo ee ka dhici doona dalka jamhuuriyadda Jabuuti sanadka fuud aan ugu soo hayay 2011 ka kolka waxa aan mar hore idibayay doorashooyinka madaxnimada ee soo dhow waxa dadkan mucaaradkii ay oranayaan iminka ba si qeyliyeeyaan waxaan niri war waqtigeeda aan sugnoba iminka 4 bilood baa inoo hadhay 4 bilood dooni maayo iminka inaan arrinkeedaas si ballaaran u galo laakiin laba kelmadood umaan oranay waxa weeyaan 4 bilood baa inoo hadhay anigu wixii hawshii aad ii igmateen lix sano koor wixii ka qabsoomay wixii ka qabsoomi waayey wixii naga xumaaday wixii qabya naga ah wixii aan ku tallaabsanayno iminka sida ay xaaladdu tahay iyadii oo ballaadhan sannadkani ama bishan soo socota dhammaadkeega haddii alla yidhaahdo ayaan si ballaadhan uga sheekeyni doonaa idinkuna aad dhuuxi doontaan oo wixii aad aad ka dareentaanna aad ii sheegi doontaa waxa dimuqraadiyaddeennu ay codsanaysaa shacbiga dalkani joogay waxbuu xaq u leeyahay waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo weyn ilaahay ka bacdi ilaahay ka sokow dadweynaha ayaa leh sultadda ama awoodda ninka uu doonayo uu dalkiisa u dhiibanayo uu ku aaminayo awooddeeda dadweynaha leh markay sidaa tahay waxa ay codsanaysaa inuu dadweynuhu xaq u leeyahay inuu helo ama rag iyo dumar midkay doonaan ha ahaadaane dowr ah oo uu kala dooran karo barnaamij qoran oo waddankani baan sidan u galayaa halkan baan marinayaa meeshaasaan ka bixinayaa waxaasaan u keenayaa waxa iminka socdaay wax jira maaha aniga waxaa soo saaraya barnaamij odhanaya inuu la yimaado qof waliba dadka dadweynaha voodka leh ayaa xaq u leh inay dalbadaan waa kow barnaamij qorani kelidii isma waday mana soconay waxa wadayay waa dadka weyn haddaba ninka wadi karayaaye kolka barnaamijkiisa uu dadweynaha la hor yimaado asagii baa hadlaya asagana haddii aad idinku imiisaamaysaan inaad miisaantiin xaq baad u leedihin inaad eegtiin kartidiis inaad eegtaan muxuu ahaan jiray inaad eegtaan waxqabadkiisa inaad eegtaan alla ka cabsigiisa inaad eegtaan halka uu sida layskugu aamini karayo inaad eegtaan xaq baa u leedihin marka dadweynaha waddankeenna kolka ay doorashadu loo qalqaalayo in ay iyagu dalbadaan ay yidhaahdaan barnaamijkiinna halkaa noo keena nala soo horjoogsada waxaad tihiinna noo sheega inaad garam leedihiin inaad dadka kala soortiin inaad magaranaysaa ay aad dalka jeceshihiin inaad dadka jeceshihiin in aad u kala eexanin ummadda inaad karam leedihiin inaad deeqsi tihiin in aad difaaca waddanka xoogga saaraysaan iyo in kale in aan ogaanaan doonaynaa inaad tidhaahdaanna xaq buu dadweynuhu u leeyahay kolkaa mucaaradka waxaan ka leenahay soo baxa ma suuroobi karto inay dad yidhaahdaan hebel haddii uu yimaado annagu doorasho ma galayno waxaase caqli maaha raganimo maaha siyaasad maaha dadkanna waxay xaq u leeyihiin inay helaan dad dhowr ah oo ay kala dooran karaan waxaan rajaynaynaa in la helo doorashada soo socota
رج لكالا دوران كارو أوني وليبا كرتيديسا دات كان وهر جوجو اي ودن كيسا اون كو تلا غالو ما ها شيشاي ما ها سفاردو ما ها وام غرانسا اي هونو هدا ما ها قبيله ما ها قبيله قف قوم مدحوينا كما دغي كرتو بين وي باس كما دغي كرتو قبيله قورا هاتاي قولو نين مدحوينا كما دغي كرتو ما هيلي دلك قبيله قورا هاتي ملك وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن دك أنت جوه تهل كان يه أنت تلفزيون ك يه راديو ك يه دقي سندون تاينا دمانتين وحن نلاي هاي الله ينلاجرو عيد مبارك